وفتيانو ككوبن وسيركو حجينة دا وسارة دا هوا حبرشة دا عافمات كبيها أجاسمها كودة وسارة داريمها كودها كدومي كحجين كمامروناكا مسؤولين تا مشروع جي بي الجي جايا ما تسفر شغل كسو جاري مجال دا بورما وحنا كورميرين مشاريع لجه الكري مشروع جي بي الجي وحنا حريك اي كترين dismaha laba wado oo laga hirgeliyo gudaha magaalada Borama iyo sidoo kale dismaha laba MCH oo taasi ka dib mas'uuliyiintani ayaa waxa isugu soo biyay shubteen halkan waa hoolka dawladda hoose ee magaalada Borama waxaana madasha lagu soo bandhigay waxyaabihii dawladda hoose uga qabsomay mashruuca GPLG-ga sanadkan sii galbanaya 2022 ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Borama mudane Maxamed Axmed Warsame tirada iskuulada degmada Borama aynu ka shaqeynaa waa 20 MCH-yaduna waa 15 adeegay bixiyeen inta qof ee rag iyo dumar ku jirana waynu hayna korarkii sanadkii hore iyo sanadkan waynu haynay laakiin si xogtaasi kumay present green sida shaqaalaha loogu soo jeediyay waa inaynu naqaano baseline-ka meeshaynu joognay iyo meeshaynu u dhaqaaqnay tirada klaasada ay noo kordhay iyo intii ay ahaayeen tirada suuliyada ay noo kordhay wax qabad markaa wuxuu muuqanayaa halkaynu ka dhaqaaqnay iyo halkay gaadheen iyo inta qof ee loo adeegay taasi ka dib mas-uuliyiin kala duwan oo cudbaahiyaha u kala dambeeyay ayaa waxay goobta ka shaqeeyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada maxay dhahay maamul daadejinta qaabilsan ee AMC-d la yiraahdo ay ku meeri jireen sanadkiiba mar weeye horta kormeerkani oo loogu kuurgelayo degmo kastaaba waxyaabaha ay ka qabatay maamul daadejinta iyo JBLG-ga iyo adeega dawladda hoose ee dadka u haysa wixii horumar oo dhan in la eego haddii goor markaa degmooyinkana waa la eego waa la qiimeeyay iyagana commission-ka maamul wanaagga iyo dawladaha hoose aad iyo aad ayay isku yaqaanaan si fiican ayay isku yaqaanaan waxaa ii sharafay inaan maanta halkan ka sheego qiimeyntii ugu dambeysay ee aanu ku samaynay dawladda hoose ee Borama inaanu farta ka saarnay inaan maayirka taasoo ahayd maamul wanaagga iyo mashruucan amba hawshan aan u soconay kolley waxa weeyaan war aan ogeyma kuu sheegaayo waa ka dharagsan tihiin waa qiimeyn iyo dabagal lagu sameynayay mashaariicdii laga fuliyey GPLG-ga ama mashruuca maamul daadejinta afka qalaad maamul daadejinta af Soomaaliga lagu yiraahdo iyo guud ahaan degmada waxyaabihii u qabsoomay muddada sanadka ah in wasaaradda arrimaha gudaha iyo runtii wasaaradaha mashruucan ay koobsanaysaa inay qiimeyn iyo dabagal runtii ku sameeyaan marka annaga ka wasaarad ahaana halkaas shaqo weyn baa nooga taala inaanu kula xisaabtano inaan marka horta bar shaqadii wixii xeerarka dalku ay u yaalay aan u daadajino kadibna wasaaradda arrimaha gudaha naga wasaaradii shaqada lahaa inaanu mas-uuliyiintii degmada aanu kula xisaabtano maayarkii wax ma ka qabtay waxbarashadii wax ma ka qabtay caafimaadkii wax ma ka qabtay biyihii wax ma ka qabtay noloshii aasaasiga ahayd oo dabeetana markay dibdi haddii shaqadii mas-uuliyiintii mas-uulkaasi gudan waayo in dib loogu soo celiyo dawladdii dhexe bay noqonaysaa shuruucan u xirka dawladda iyo degmooyinka ayaa ujeedina faahfaahiyay dhinaca kale mashruucan wadaagayaasha waa mashruuc waxbarasho lasoo dhisayo awooddii dawladda hoose si ay u hantaan adeegyadii bulshada dhextaalla ay ugu noqdaan sidaa uu sheegaya agaasimaha guud dawladdii iyo bulshadii inay isku xidhaan oo wixii isku xidhayay ee isku hayay ay noqdaan aad baan ku hambalyeynaynaa waxqabadka aad runtii qabateen runtii waa maalin kale oo taariikh weyn oo muhiim ah inoo wada leh dhammaanteen waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa maayirka degmada Borama iyo madaxda kale ee ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee sida quruxda badan ee miisaaman halkan nagula wadaagay qorshayaashii u hirgelay sanadkan ka dhammaanaya ee 2022 ay salka u ahayd jaangooynta horumarinta degmada hadday noqoto waxbarashada iyo caafimaadka iyo wadooyinka ay noo soo bandhigeenba waxaa lagu hambalyeynayaa dadaalka iyo ka goonaashaha ay la yimaadeen mashruuc kasta oo aynu samaynayno iyo wax kasta oo aynu dhisayno
وأنا أنا محايد دادك وسو كرنيسا فائدة ده اسكول كالرنسا يا محو سو كرنيا MCH كالرنسا كالل... أي نعم أنا ضيع ترنا محو سو كرنيا قلب كاين سو كرنيا محو أدهيكي كسو كرنيا حتى إنه أدهيك وحلا سو كرنيا إيا وحلا دسان وكشا كاينو لفهم ما يوم معناها لوغة شيدا وحاني وحيه وحاني وباهان هاي إنه أي دولة هوسة هداري هورو هاي سنين أي هاجاتشيسو قيبت ديتا قيبت حب ورنتا او اي يقانان انت قف اي اردي اي اسكولة دا قبل كا اوضل يدق مدى بورما كتشرا سي سند كتن با اي نو اي اقنو مركي نو كورديني لابا اسكول سدح اسكول افر اسكول وحا كوردي انرولمنت كي اردي دا انتاسا كوردي مركي نو سو كورديني قوبا عافمات مركاسي دادكو فهم يعني اذي اقني معناها او واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادكوش بصري واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا